mas-uuliyiinta ciidamada iyo fanaaniinta iyo saxaafadda waxaan ku salaama asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu agaasimaheena lafdhabarka agaasime dhagacade midna gudoomiye waxaa farxadnaya caawa inaan joogno xaruntii dhallinyarada aad markhaati ka tahay maalintii aad noogu imaaday xaruntan oo ahayd iyadoo derbigan quruxda badan aanan lahayn oo aad nagu amartay in dhallinyarada sidii barisanaadkii iskaa wax u qabso ee dhallinyarada ay ku dhistaan dhallinyarada rumaantii 17 degmo way dagaaleen ayagoona mushaar qaadan ayaa haddana waxay sameeyeen inay barnaamijkan aan ku furno barnaamijka isxilqaan degmo walbana ay keentay wixii karaankeeda iyo awooddeeda ah waxaa noo suurto gashay inaan soo aruuriyaan dhallinyarada 1777 buuketi iyo 30 kiisho shamiida ah rumaantii derbigaa ma wada dhisto laakiin waxbay bilowda taas waxaa farxad ah in dhallinyarada ay dareemaan inay dalkooda wax ku leeyihiin ee wax ku dhisan karaan shalay haddii dhallinyarada la dhihi jiray dalka bariis maanta waxay diyaar u yihiin inay dalka dhistaan midna gudoomiye waqtigeeda ayaa rumaantii imaaday xaruntan inaa maanta xarigga ka jirto waxayna ka kooban tahay xarunta dhallinyarada aad arkaysaan xafiisyo ay dhallinyarada ku shaqayn doonaan qayb kombyuter lab oo dhallinyarada degmooyinka aan ku tababari doono oo ka kooban 20 kombyuter aana ugu talagalnay degmooyinka inaan ka diiwaangelin inay soo xulaan 4 xubnood 5tii degmo markaas waxay noqon doontaa 20 xubnood inaan xaruntan gelinka hore iyo gelinka dambe 4 dhallinyaro ah in kombyuter skills aan barno iyo dhallinyarada qoraayaasha oo halabuurka leh inay si free ah intay imaadaan ee buwaagtooda iyo qoraalkooda ee ku qoran karaan kombyuteradan maadaama aan ugu talagalnay dhallinyarada inay fikrada kusoo kordhiso ku saaysadaan waxna ku qoran karaan midna gudoomiye waxaa kaloo leeyahay xarunta maktabad oo dhallinyarada ay iskugu imaanayaan oo aan rabno inay wax ku akhristaan markii ay soo dareemaan stress ama markay soo dareemaan xoogaa murugo inay inta badan imaadaan ee wax akhristaan garoonkan aad u jeedan waxaan ugu talagalnay in sportiska aan ku xoojino brofesor dalxa jooga oo diriskeena ah habeen walba noo imaadaa sida meeshaan ugu alagateeya dhallinyarada xasilaatee marka weer gudoomiye waxaan rumaantii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka banaadir ah nadiga magaalada muqdisho iyo dhammaan mas-uuliyiintiisa garbihiisa oo wax walba oo rumaantii xaruntan haddii ahaa lahayd isneheeda iyo dayactirkeeda iyo malayntan quruxda badan aad u jeedaan wuxuu ku imaaday gudoomiyaha gobolka amarkiisa in xaruntan ay noqoto xarun dhallinyarada u iftiin ah ay iskugu imaan karaan ee wax walbana ay ku qabsan karaan midna gudoomiye dhallinyarada way kaaga mahadcelinaysaa anigoo ku hadlaya codkooda wax walba aad u qabatane diyaar waxay u yihiin dhallinyarada inay dowladnimadooda garab istaagaan la shaqeeyaan waxaa noo qorshaysan sannadaha soo socda waxaa noo diiwaangashan 4,275 xubnood oo dhallinyaro ah waxaan rajaynaynaa inaan ka badino oo gaadhsiino ilaa iyo 30,000 oo dhallinyaro ah in lagu diiwaangeliyo xaruntan ay ka mid noqdaan dhallinyaro walba oo degmo degan ay iska diiwaangeliso si ay ugu mid noqoto ururka dhallinyarada gobolka banaadir heer degmo ilaa iyo heer gobol midna gudoomiye xaruntan waxay soo saartaa dhallinyaro fara badan oo rumaantii gaarayo 1,205 oo rumaantii markii ahayd wasiirka kaashaandhigana maqaati uu ka yahay in dhallinyarada ay ka qayb qaataan qaybaha amniga in xaruntan intay qortay ku faa'iiday degmooyinkii iyo guud ahaanba dalkao dhan ee maanta noqdeen dad shaqeeyo oo dalkooda difaacayo dalkaan haddaan la difaacin oo laga difaacin argagixisada iyo dadka dhibaatada u keenaayo annagana nabaynu helayn si mustaqbalka dhallinyaradeenna iyo caruurteenna jiilka naga dambeeya ay u helaan mustaqbal wanaagsan waxbarasho iyo caafimaad waxaa diyaar u nahnay inaan karfanteenna madaxa ku xirino qof walbo cadow ahna inaan ka hor tagno insha allahu tacaala dhallinyarada soomaaliyeed gaaraan dhallinyarada gobolka banaadir waxay diyaar u yihiin inay shaqada ay hayaan ay si laga jubaaraan dhallinyarada soomaaliyeed iyo guud ahaan soomaaliya hadii laysaan